dhamaan shacabana jamhuuriyadda Soomaaliland go'ray waxaan uga hambalyeynaya dawladnimada nabadgelyada iyo midnimada waxaan mar labaad u hambalyeynaya ahsaabta qaranka oo si isumida u soo dhaweysay go'aankii maxkamadda ay shalay soo saartay go'aankaas oo run ahaantii qaranka noqday mid qaranku ku guuleystay khilaafaadkii xisaabtay jireen oo soo afjaray waxaan jeclahay un laakiin saddex arrimood isdul taago waa arrinka koobaade go'aanka maxkamaddu soo saartay wuxuu ahaa laba qaybood ama laba dacwadood oo loo gudbiyey golo markaas maxkamadda go'aan ama dacwadu waxa uu gudbiyey bulshada daneeyayaasha ururada siyaasadda dacwadna waxa uu gudbiyey koox ama qayb ka mid a golaha wakiilada xildhibaan aan ka mid ahaa waxay ka soo saartay maxkamaddu laba qaraar qaraar wuxuu khuseeyey dacwadii aanu gudbinay oo ay maxkamaddu tilmaantay in dariiqii aanu u marnay uusan sax ahayn taa ugu horreyn waanu qaadanay nuxurkii dacwadda kamay hadal aanu u gudbinay oo ahayd tafsiir sharci laakiin dee waxa ka horreysay brosijarka aanu marnay bay durtay maxkamaddu ay tidhi sax muhayn brosijarkii kaasi anaguna waa ku qanacnay waanaanu soo dhaweynaynaa wixii ka dambeeyana dee dastuurka iyo qaanuunka sharciga ayaanu raaci tilmaamay markaasi maxkamaddu ay tilmaantay dacwadda kale usoo gudbiyeen daneeyaasha bulshada ee ururada siyaasadda qaraar ka soo saartay xisaabtiyo dhammaan bulshaduba ay soo dhaweeyeenna waan hambalyeynayaa saddex qodobuna nuxurkiisu ahaa nuxurka koowaad oo ah xeerkii anagu aanu dacwadda ka gudbinay iyo xeerfuudhiin 2011 labaduba ay tilmaamayeen oo furista ururada markaa lix bilood ka hor muddada shahaadada axsaabta qaranka iminka jirta iyo dabarkii ku xidhnaa oo ay ka furtay oo horeba uga furay xeer 91-2020 oo ah kii golayaasha deegaanka hadda jira ay ku soo baxeen oo ka saaray markaa ururada in golayaasha deegaanka ay ku soo baxaan iyo qodobka saddexaad oo ahaa in howlaha ku xidhan hore loo dedejiyo oo mas-uuliyaadda ciddali hay markaasi hore u fuliyaan marka xisaabta qaranka waan ku hambalyeynayaa soo dhaweyntay soo dhaweeyeen saddexda xisbi qaranba oo guddoomiyaha xisbigayga xaaji cali xasan iyo guddoomiye faysal cali xuseen iyo wasiirka arrimaha gudaha islamarkaana guddoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye soo dhaweyntay soo dhaweeyeen iyagoo xisaabtii ku hadlaya waan ku hambalyeynayaa insha allahu tacaala inta hadhayna inay sidaa iyo midnimada ku wadaan baan usoo jeedinayaa madaxweynaha qarankana waxaan usoo jeedinayaa inuu dedejiyo guddigii diiwaangelinta hadday wax ka qaban yihiin iyo hadday dhammaystiran yihiinba iyo howlgalkooda guddigaasina inay howluhii iyo shaqooyinka u yaala ay markaasi fuliyaan bulshada rayidkaana dee cid kastoo danaynaysa waxaan u sheegaynaa markaas saade maxkamaduba tilmaantay inay ururadii furan yihiin waxaana rajaynayaa inay inoo soo bixi doonaan axsaab la wada leeyahay oon la kala lahayn axsaab taya leh oo kuwan marka dee axsaabteena hadda jirta markay waqtigoodu dhammaadaan bedela waxaanan ilaahay ka baryayaa abaaraha qaranka meelo badan oo dalka ka mida ka jira inuu ilaahay inaga jeebiyo inuu inagu sii dheerayn madar khayr qabana cirka inaga siiyo dhulkana maslax khayr qaba inaga siiyo dowladnimada iyo nabadgelyada deganaansha iyo midnimadana inoo adkeeyo bulshada reer Soomaalilandna waxaan usoo jeedinayaa saddex arrimood kow inay iyaguna sidaa u aqbaleen xisaabtu go'aanka maxkamadda loo wada aqbalo waayo madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto maxkamadda waynu wada qaadanaynaa sidaa loo wada qaatay bulshaduna waynay wada qaadato arrinka labadan bulshada usoo jeedinaya waxa weeyaan abaaraa jira duruufo badan baa jira in wax la istaro la isbarbar joogsado inteena haraadan dhibban aynu isbarbar taagno iyo arrinka saddexaad oo ah inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka waxaa isriixriixa siyaasaddu waa iska dhammaanayaa
لكن midnimada bulshada iyo wada jirkeedu waa shay hadaaya oo dhamaaneynin aad baan ugu adkaynaya waxa kaloon si gaar ah u la hadlaya dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasto ay joogan oo aan leeyahay dhalinyaro mustaqbalka dalkan idinka leh maanta barwaaqayna ku jirna waxbarashadiini baad goboladiini iyo degmooyinkiini iyo deegaamadiina ku wada baransan mid jaamacadeed iyo mid asaasiyaba waxa haysatan amni iyo midnimo wada jir waxaan leeyahay dhalinyaradu aad ha u foojignaadaan waxbarashadooda ha ku dadaalaan aqoontooda ha ku dadaalaan waa iyaga la rabaa inay dalkan wax ka bedelaan waa ragga mustaqbalkii berri hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.